Obi Mikel oo banaanka keenay hal arrin oo Chelsea ka hor istaagaysa inay ku guuleysato Premier League. Ciyaaryahaankii hore ee khadka dhexe ee Chelsea, John Obi Mikel ayaa sheegay inay aad u adag tahay in Blues ay hanato horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, iyadoo uu goolhaye u yahay Robert Sanchez. Kabtankii hore ee xulka Nigeria ayaa sidoo kale ku adkaystay in Chelsea ay ahayd inay la soo saxiixato goolhayaha Paris Saint-Germain Gianluigi Donnarumma ka hor inta aysan Manchester City la wareegin Talyaaniga. Marar badan ayaan sidaas iri. Chelsea waa inay ka soo qaadataa suuqa kala iibsiga goolhaye heer sare ah, ayuu yiri Obi Mikel oo ka hadlayay The Obi-Wan Podcast. Waxaan hadda aragnaa waxa uu Donnarumma ka qabanayo Manchester City. Isaga ayaa ahaa goolhayaha bannaanka yaalay. Waa arrin aad u adag inaan ku guuleysano Premier League marka la eego goolhayaha aan hadda haysano. Koox kasta oo weyn goolhaye fiican ayay leedahay. Pep Guardiola wuu fahmay arrintaas. Wuxuu go'aansaday inuu ka takhaluso Ederson uuna sameeyay. Hadda wuxuu haystaa Donnarumma. Waan aragnaa sida uu badbaadooyin muhiim ah u sameeyo. Goolhaye heer sare ah ayaa horyaalka ku qaadi kara. Donnarumma oo dhawaan ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ee goolhayaha ugu fiican adduunka ayaa ilaa haatan bandhig cajiib ah ku sameynaya kooxda Pep Guardiola tan iyo markii uu Premier League yimid. Dhinaca kale, Ian Wright oo saadaal lama filaan ah ka bixiyay kulanka Chelsea iyo Brighton. Weeraryahankii hore ee Arsenal Ian Wright ayaa sameeyay saadaal la yaab leh oo ku saabsan kulanka Premier League ee u dhexeeya Chelsea iyo Brighton oo ka dhici doona garoonka Stamford Bridge Sabtida. Chelsea oo toddobaadkii hore 2-1 guuldaro kala kulantay Manchester United ayaa doonaysa inay dib ugu soo laabato wadada guusha. Kooxda uu hogaamiyo Enzo Maresca ayaa haatan kaalinta 6aad kaga jirta miiska kala sareynta Premier League kadib 5 kulan, halka Brighton ay ku jirto kaalinta 14aad iyadoo kaliya hal guul heshay 5tii kulan ee hore ee horyaalka. Si kastaba ha ahaatee, Wright ayaa aaminsan in Brighton ay guul ku gaari doonto galbeedka London dhamaadka isbuucan. Brighton ayaa talaadadii si xun 6-0 ugu xaaqday Barnsley tartanka Carabao Cup-ka. Brighton ayaa garaaci doonta, ayuu Wright u sheegay barnaamijka Stick to Football Podcast. Waxaan doorbidi lahaa Brighton markaan eego wixii aan arkay. Dhanka kale, difaacii hore ee Liverpool Jamie Carragher ayaa ka hor yimid saadaasha Wright, isagoo sheegay in Chelsea dib ugu soo laaban doonto wadada guusha. Anigu waxaan saadaalinayaa guul Chelsea ah, waxayna ku badin doontaa 2-1, ayuu Carragher ku daray. Ugu dambeyntii, wuu ka qoomameyn doonaa Neville oo ugu digay Arteta go'aan khatar ah kor kulanka Newcastle. Gary Neville oo horey ugu tirsanaa Manchester United iyo xulka England ayaa sheegay in ay jirto kaliya hal wado oo ay Arsenal ku hanan karto horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Neville ayaa taageeray Gunners inay soo afjaraan sugitaankooda dheer ee horyaalka, balse wuxuu ku adkaystay in arrintu ku xiran tahay go'aamada uu qaadanayo tababaraha kooxda Mikel Arteta. Wuxuu xusay in kooxda waqooyiga London ay tahay inay